munaasabadan ayaa ahimid ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 150 arday oo ka qalin jabinaysay jaamacadda Golis Farac ee magaalada Laascaano. Ardaydan maanta qalin jabinaysay ayaa ah kuwa bartay kulliyadaha kala duwan ee lagu barto jaamacadda Golis Farac ee Laascaano, kuwaas oo muddo dheer u soo dhabareeyay inay maanta oo kale ka qalin jabiyaan kulliyadaha kala duwan ee lagu barto jaamacadda Golis. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi ballaadhan noocyada oo kale horey lagu arag magaalada Laascaano wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Salaban Yuusuf Cali Koore, iyo maamulka gobolka Sool kan degmada, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Golis Farac ee Laascaano, iyo sidoo kale mas-uuliyiinka kala socday jaamacadaha ka jira magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga, Burco, Berbera. Waxaana hoggaaminaya mas-uuliyiintaasi gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Hargeysa ahna gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha Golis ee gobolada Soomaaliland. Dhankooda waxaa goobjoog ah culimada diin, waxgarad, ganacsato, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ardayda quruxda badan maanta la qaybsanayay farxadooda. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay ay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin ay u direen ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis Farac ee magaalada Laascaano. Ugu horreyn gudoomiyaha jaamacadda Golis Farac ee Laascaano Yuusuf Axmed Faarax ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay isagoo bogaadiyay ardayda maanta ka qalin badalatay jaamacadda Golis Farac ee magaalada Laascaano, sidoo kalena ka warbixiyay marxaladaha kala duwan ay la soo mareen ardaydan maanta qalin badalatay. Jaamacaddan Golis Farac ee Laascaano waxaa la aasaasay 2015 ilaa bishii July meelaheedaas la aasaasay. Waana jaamacaddii labaad ee laga hirgeliyo gobolka Sool. Ardayda haddeerto halkan fadhida ee qalin jabinaysa 16 arday waa diploma, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday hambalyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa qalin jabinteena. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jaamacadda Golis inay ku soo bartay manhajkeeda oo ay wato digrii lagu bixinayo wax Soomaali. Noqolo kastaagaadkooda barataan ee anaguna inaynu ka qayb qaadano muhaajinaadka Soomaaliga weeyaan. Qof aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa ardayda maanta garaajiyo guraneysa 129 arday ee halkan ka baxaysa. Waa dafcaddii ugu horreysay Golis Laascaano ka baxda. Haytay round of applause in gacanta loo tuno ayaa wanaagsan. Runtii aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay. Jaamacadda Golis Laascaano maalintii la furayna waxaan ahaa xubnihii ka soo qayb galay ee furay jaamacadda 2014. Runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay oo runtii wax weynii ah oo farxadii ah inaan maantana ka soo qayb galo qalin jabintii ugu horreysay oo ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo noocyo kala duwan. Waxaan leenahay gobolkeenna maanta waa gobol runtii waxbarashada diiniga iyo maadigaba caan ku ah. Waxaan markhaati ka ahay ardayda gobolkani markay deegaanada kale ama gobollada kale tagaan inay calan ka yihiin kana dhex muuqdaan ardayda, ama darajaadka ha noqdeen ama magaca iyo muuqaalkaba ha noqdeen. Ardaydan ka qalin jabisay maanta jaamacadda Golis sharafta leh, waxaan marka ugu horreysa idinku habalyeynaynaa qalin jabinta aad qalin jabiseen. Waxaan kaloo u habalyeynayaa macallimiintiina, maamulkiina iyo waalidiintiina ku soo tabcay dhammaan jaamacadaha gobolka nuga ee Sool. Waxaa jirtay shalay inayna jaamacad balahayn. Jaamacaddeena aynu yeelanana ay ugu horreysay jaamacadda Nugaal. Ilaahay mahadii maanta jaamacado ilaa 5 gaaraya iyo kulleys jaban waynu leenahay. Aanu u hambalyeynaynaa qalin jabintoodan. Waxaana kala qayb qaadanaynaa farxaddan aadka u weyn ka ganacsata ahaan duurka nooga bannaan ee noo yaalla. Waxa weeye wixii aan hawlgelin karno inaan hawlgelino, wixii aan shaqo ku qaadan karno inaan shaqo ku qaadano. Ardayda maanta qalin jabisay waan u hambalyeynayaa qaybtood. Macallinkood baan ahaan jiray, si gaar aan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waad qalin jabiseen, laakiin waxbarashada halkaa kumay dhammaanay.
wax maanta farxad weyn oo ah inaanu ka soo qayb galno xafladan quruxda iyo qaayaha leh ee sida wacan ee milgaha sare loo soo abaabulay ay ka qalin jabinayaan dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda laascanood. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Waxaan leeyahay waa maalin qurux badan, waa waqti qurux badan. Idinka way idin hambalyeynaynaa, way idin ducaynaynaa, way idin taageeraynaa in Ilaahay idinku anfaco. Waxa aad maanta talabadaad maanta qaadeen aad u gudubteen noloshiina ka mid ah in Ilaahay ay ka noqoto kuwii dalkana ku anfaca, naftiinana ku anfaca. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo maanta oo ah qalinjabinta jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay waynu higsanaynaa waxbarashada, waynuna ku dadaalaynaa afarta jaamacadood ee laascanood ka jira. Afartaba waa hambalyeynaynaa, midi waa public oo waa jaamacad dowladeed oo waa Nugaal, saddexda kale ee private-ka ana waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galno aniga iyo wasiirka horumarinta biyaha in aanu qalinjabintan ardada ee jaamacadda Golis aanu maanta halkan ka soo qayb galno. Marka ugu horreysa waan hambalyeynayaa madaxda jaamacadda ee maanta jiilkan cusub iyo ardada soo saartay. Ardada maanta halkan ka qalinjabinaysa hablaha iyo inamada waalidiintii muddada dheer ku soo tarcaysay maxaanku dhahday ardadan ee xilliga adag iyo waqtiga adag la soo maray dhammaantoodba waan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaa isna dhankiisa lagu arkayay agaasimaha guud ee TV-ga Som News ee gobolka Sool oo dhankiisa ka qalinjabinaya jaamacadda Golis faraceeda laascanood Mukhtaar Cabdi Jaamac. Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyaa shahaadooyinkoodii ardayda maanta ka qalin badalatay jaamacadda Golis faraceeda laascanood. Waa Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Guray, Som News TV, magaalada laascanood ee xarunta gobolka Sool.